السلام عليكم. هكا وانك هدليا ومد رير سوبايا لنبا لا هدليا ملا انترنت كيغا اسكحون ريسا كانك هدليا روح وي يلكو يغرها ليا مدح وين وحصو مقعابي مدح نكي كشقيني مع تهرقي ما هذا برعو برساك برعو برساك برعو صو مقعابي برساك برعو محو فايدي ليا وانك وغوري وحاضي وانا عيسى موسى waxaa loo gudbiyay dalka la yiraahdo gabiile gabiile muxuu tari kara barasaabkaasi meelo badan baa laga soo masaafiray barasaabka muuse bixi ma qabiil buu ku hayaa oo sacad muuse habaro walaha ninkaas barasaabkaas waay oo loo geeyay gabiile reexa markaa kala ma hadlay calanka khaniisiinta wataa faqiyo reexa mariyo koonfuraya soo gelin laynka nacdal bayna ku taale adduunyada ku nacibay laynka maxaa horta soo gashaday inay dirsaday yayiri soo gala ayaydu dhashay barkaaga waxaan ka hadlayaa maxaa keenay in barasaabka gabiile loo soo bedelo barasaabka burco loo soo bedelo gabiile miyaa loo baahnayn dalka somaliland dad cusub iyo jaanis dad cusub oo hore wajooda loo aqoon waxaan jeclaan lahaa barasaabada in laga dhigo bariga na la geeyo galbeedka galbeedkana bariga la geeyo sababta qofna qof ma shaqaynaya hadhow toole marka dowladda waxaan ka codsanayaa ninkaa foosha xun leh ee deeryahanka ee alkohooliga ah ee dhurkii burca gatay ee gabiile la keenay inna laga saaraan rabnaa somaliland oo dhan ba laga saaro sababta wax soo cunay barasaabadii hore dowladda usoo shaqeeyo dhan ma rabno sababta barasaabka dowladda waxaweeye ninkii haystay magaalada gobolka dhan waxna uma qabtaan annaga australia barasaabada iyadu laamiyada dhisaan wax walba way qabtaan oo wax walba way hagaajiyaan waa maxay barasaabadiina inay ka dhammaatay marka madaxweynaha waxaan u sheegayaa muuse bixi cabdi oo sii baxaya iminka in barasaabadaas u dhan wada bedelo oo ninkaana laga bedelo wasalaamu calaykum siya leera qofkii u baahan inuu hadal jawaabo una daba jawaabi kartaa cidiba kuma jirteen qofkii jawaab u baahna wuu jawaabi karaa qofkan jawaab u baahnayna isagay u taallaa taaseed madaxweynaha sharafta le waxaan ka codsanayaa dadka wax soo cunay ee toogtahaa inaan meesha soo joogin adoo iga raaliya please intaasaan ka codsanaya madaxweynaha ummadda somaliland ninkan hooyadii ee jooga maraykan yidhi madaxweynihii waxaan hay lagu dhawaaqay dowladda cusub magaciisa gaalka haba iga maqane ninkaasi hooyadii jubba jawaan bay ku shaqayn jirtay waxay shiili jirtay baruuraha waxay shiili jirtay beerka geela madaxweynaha somaliland waa waxa weeye muuse bixi cabdi reerkii habar yuunis markaa isxaaqa ka reebe way isku xaareen futureka waxaan doonaynaa anagu dhulbahante muuse bixina waxaan ka codsanayaa saaxin waana isugu dhufatan adiga iyo dowladdii maxay tahay khaatimo iyo adigu waa inaa heshiiska si sharaf leh u saaxdaan niyo waad gaabinaysaa dhaqsaan kuulina heshiiska khaatimo waanaad ku degdegtaa sida ugu dhaqsaa badan rugtaa fiicane waxa weeye khaatimo waa dadka yagii waa walaalaha iyo wayna dhaleen annagaaba khaatimaa kula hadlay bari oo dhan ba khaatimo ah habar jecliya xitaa laba waayin iyo dhulbahantaysa dhalaa sababta inan yaabtigii waana isaaq baa dhalay arab baa dhalay dhulbahante inan yaabtigii baa unahay marka waxaan kaa codsanaya ninkii ka xun ee walaweyna ama majarteenna uf baa la yidhi uf majarteen uf baa la yidhi hawiye uf baa la yidhi de goonideedaan isu taagnay anagu xuduuddana budaweyne ku xidhay dowladda ma aamin dowladda koonfur ma samaysan kartaa ma samaysan karaan sababta waxa weye dad laba qarxisa ayaa aaminaya horaad noo soo qarxisa nabayna aaminaynaa waa maya markaarka waxaan ka sheegayaa oon ka xusuusanayaa dadka blease and blease khaatimo iyo inay wada hadlaan somaliland arrintoodii shanta soo socota shanta sigsaane soo socota ninka laado gudoomiyaha ucid faysac cabdiwalaale waxaa la sheegay inuu nin cida galaana soo sharaxayo faysac cabdiwalaale maxaa ka siiya saasaan sirtiisa maqlay marka waxa weeye gudoomiyaha waxa weeye ninka waxaa haystaa la yidhaahdo dhulbahantaaba haysta laakiin annaga waxaan soo samaysanaa xusbi khaatimo iyo habar jeclo iyo dhulbahanti iyo habar jecliyo dadkayga beriga dega muuse ismaaciilka beriga degay oon reer burcaan nahay iyo xisbi anugu daheer salaaman bari kasoo oogeynaa marka faysal cabdiwalaale xisbigiisa ninku doonaa ka gato cid uma baahno xisbigiisa
حسبيقان وابا عشتر حسبيقيسو we don't need هذا نرير باري حسبيقيسا حدا إذا قالوا العكة قادر يا بالمغلي وصوش راح يا وانا يا السوق وحب لي ميهين فسع الورابة وانا عم بارين يا صبت حوية فسع الورابة إنه حس بقيس واحد هذا ويل بوكير إنه ما عن تاع ومريك كيمي نكانا قاو حس بوسا مسالنا حس بوحنوسا مسالنا اللي إذا هذا ولا قود نيح دمسترنا اللي إذا حس بقي قد دمبر صوص مسالنا دمستر وحنا كم بدحون القرية ربحان تحس بقى الصوص ما يصير دونه كفاس على ورامين ومبهنين أنا مركني ما دان حس بقى سو أمام بليا حس بقى وحنا هذا بريق وكسر بحية إلى قلبتك وآذية وحس بالله سبيه هاي عربي القرية دم ما يستر على هذا حس بقى يجا وحس بالله وذا ليه هاي شنطة دم بيه وحرب شيري يا إنه مدحون وكسر بحب بريقة مدام الشنطن وقلبك كسر بحي ونبرق ومدحونه وقصر بحور دم بيستر وحسب لي هذا لصو بحينا حسب كان ونمال كشرينا دم بيستر إيه مدحونه ونور بحنت قبل كدورا كهذا وبرق ولا شيء أما هود كود الشيء بقى بحد دورا وهذا لكن كفري وان إن نعني وان إن نعني إن ما نقرب نقصي الله يا guys